qofka sooman ama qofka soomaya soomka uu sooman yahay ama uu soomi doono waxyaala u fiican baa jira oo sunna u ah ruuxaas, soomkiisiina u kabaya, basharadiisiina u qaweyna inuu soomka u adkaysto. Waxyaalahaan ka hadli doonno masaladan iyo fadhigan uga hadli doonno waxaa ka mid a walaalayaal, soomka mustaxabaadkiisa iyo waxyaalaha u fiican soomka, iyo waxyaalaha makruuhaadka ku ah ama laga fiican yahay in soomka dhexdiisa lala yimaado. Qofka sooman waxaa u fiican in uu soomkiisa ku ilaaliyo arrimaha soo socda. Kow, midda koowaadi waxa weeye walaalayaal, qofka soomaya waa inuu suxuurtaa, suxuurtaasoo uga dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yuhuud iyo nasaarana uu ku khilaafayo. Saxuurna waxaa la yidhaahdaa cuntada la cuno aakhirka habeenkii, habeenka aakhirkiisa cuntada la cuno ayaa la yidhaahdaa suxuur amba saxuur. rasuulkeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Suxuurta maxaa yeelay cuntadaa la cunayo suxuurta baraka ayaa ku jirtee. Yuhuudna waa lagu khilaafayaa. Dadka in la jeclaysiiyo suxuurtana waxaa ku timid aathaar iyo axaadiis aad u badan. Axaadiistaas waxaa ka mid ah rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta cunitaankeedu waa barako, ee ha ka tegaynina walow biyo amba kaba biyaad cabtaane. Maxaa yeelay ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay u duceynayaan dadka suxuurta. وأنا حديث حسن وكتل المامي الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع صدح كل لحب وقل سديتا يو صدح حديث كلام ركيسوية رسول كان حديث كلام حيث يتسحر ولو بماء والسحور تبيبها هذه الوحاد كل سحورا نيسان تسحر ولو بجرعة من ماء كباب بياب العبتان السحور تبير رسولك عليه الصلاة والسلام سحور تاسي وحيكون من كرتا عن تبضان يو عن طير انك السؤال لقى في عيان عن تلين لبصده. Waqtiga suxuurtana wuxuu ka soo bilaabmayaa habeenka niskiisa ilaa salaadda subax ay imaanayso. Waqtigaasi wuu ku soo xaasili karaa, laakiin sida sii fiican ee sii baraka badan sunnadii Nebi Maxamedna waafaqsan waa inaad ku dhoweysaa waqtiga suxuurta xilliga salaadda subax. Qofka sooman ama soomaya in uu suxuurto waa shay u fiican, soomkiisana u fiican, maxaa yeelay fawaa'iduu ka heliya waxaa ka mid ah markii laga yimaado in uu rasuulka ilaahay ku raacayo yuhuudna uu ku khilaafayo, dee soomkiisa u qaweynaysaayo gaajo aada qaban maysa maalintii. Sunnooyinka soomka waxaa ka mid a suxuurtaasi in dib loo dhigo. Sidaynu soo marnay xadiiska Sayidina Thaabit ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahi maan la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam, markaasaan salaadu subax u istaagnay isla markiiba. Marka dib in loo dhigay baad ka garanaysaa. Anas baa weydiiyey Zayd oo wuxuu yidhi, salaada aad tukanayseen ee subax iyo suxuurta imisaa u dhexaysay? markaasuu yidhi 50 aayatan, 50 aayadooda qur-aanka ka mid ah wakhti lagu akhrin kara ayaa u dhexaysay suxuurta iyo salaada subax. Berigaan la saacada iyo falagaan la xisaabiya ma jiri jirin. Neef geeliya inta lagu maala iyo lagu leeyahay ayaa wakhtigaas ah, saasay ku xisaabin jireen. Marka sunnada soomka waxaa ka mid a inuu dib u dhigo ruuxu suxuurta sidaas u waafaqo hadiyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadiya dariiqa la qaadana waxaa u fiican dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. marka salaada waqtiga subax waqtigeedu markuu dilaacayo waa inaad ku dhoweysaan. Ruuxa hadduu soo tooso isagoo janaabo leh ama haweenaydiibaa xaydkii ka daahir noqotay, salaada subax ka hor ayaa xaydkii ka go'ay ka daahir noqotay, ama ruuxii kale janaabu qabaa uu soo toosa isagoo sidaas. Dadkaasi suxuurta ku bilaabayaan markaasay soomayaan, qubayska ay qubaysan lahaayeenna dib bay u dhiganayaan, oo ilaa bacdi duluuci lfajir ayay u dhiganayaan oo suxuurtay soo hormariyaan. Leanna qofku waa soomi karaa isagoo janaabo qaba ama haweenay iyadu caado daahir ka noqotay, salaada subax ka hor bay waxay ka noqotay caadadii daahir, way soomaysaa, niyadii way xaasilinaysaa, markaas suxuurta ku bilaabaysaa, qubayskii iyo hawlaha waajibkaana dib bay u dhiganaysaa hadhow. Laakiin dadka qaar ka mid a suxuurta horay bay u dhigaan, waqti horay suxuurtaan, maxaa yeelay kuwaasi habeenka dhammaantii bay soo jeedaan ama badankiis, oo habeenkiiba ayaga maalin u ah, maalintiina habeen bay u tahay, markaasay suxuuranayaan, markaasay seexanayaan salaada subax ka hor, saacaad badan bay seexanayaan. Kuwaasi waxay ku dhaceen akhdaa amba gafaf aad u badan. Waxaa ka mid ah inay soomeen ayagu waqtigii soomka isagoo la gaarin baa gafafkay ku dhaceen ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah salaadda subax bay ka tegayaan macal jamaaca, salaadda subaxay jamaacada kusoo tukan lahaayeen bay ka tegayaan, sidaasay uga tagsiinaysaa. Markaasay ilaahay ku caasinayaan ka tegitaan wuxuu ilaahay ku waajib yeelay inay ka tagaan oo salaaddii jamaacaday ku tukan lahaayeen. Bal waxaaba laga yaabaa qaarkood salaadda subax inay dib u dhigaan, waqtigeeday dib uga dhigaan, oo markay qoraxdu soo baxda kabacdi ay tukadaan. Taasna tii hore waa kasii dembi weyn tahay, waana ka ciqaab weyn tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi fawaylu lilmusalliin alladiina hum can salaatihim saahuun. Marka qofka laga maarmaan waxaa inuu niyeysa soomka waajibka habeenkii.
qofka hadduu niyaysta soomka uuna soo toosinna ilaa salaaddii subax ka bacdi mooyaane soomkiisii waa u jiraa sida saxiixa. soomka sunnooyinkiisa waxaa ka mida walaalayaal, qofku markuu afurayo hore u afuraa, oo saxuurtii way khilaafsan tahayo waa inuu ruuxu isla markii markay qoraxdu dhacdo oo uu hubsado inay qoraxdu dhacday waa inuu afuraa. rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey dadku inaysan khayr ka suulayn inta ay afurka dadajinayaan oo waqti hore afuraya. rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku yidhi waqti hore afura markay qoraxdu sidaa u dhacday isla markiiba, suxuurtana dib u dhiga sidaynu soo marnay. riwaayad kale rasuulka ilaahi waxaa looga wariyey ummaddaydu khayr inay ku sugan tahay ka suuli mayso intay afurka ay dadajinayaan. riwaayad kale waxay ahayd bakiru biliftaar wa aakhiru bisuxuur, waqti hore afura oo markay qoraxdu sidaa u dhacda waqtigaa hore ka afura. looma jeedo waqtigaasu qoraxdu dhacay, laakiin mar hadday qoraxdu dhacdaba isla markii hore ka afur. rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale looga wariyey ummaddaydu in islaamkii wanaagsanaa ay ku sugan tahay ka suuli mayso intay afurka dadajinayaan, haddayse afurka dib intay u dhigin markay xidigu soo baxaanaysa afurin, laakiin marka waqtigu u horreeya ka afuraya ka suuli maya inay islaamkii wanaagsanaa ku sugan yihiin. taana rawaafid ayaa ku sugana shiicadu, iyagu waxay afuraan mar allaala markay xidigu soo baxaanoo dib bay u dhigaan, ayagu marka dariiqadooda waa dariiqa aan waafaqsanayn dariiqadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. marka afurka dib u dhigi maysaane horey baad u soo dhigaysaan. rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ilaahay uga wariyey inuu ilaahay yidhi ummaddayda kuwa aan ugu jecelahay waxa weeye kuwa afurka dadajiya. sanadkiisa inkastoo lagu marmo sheekh alalbaniyina uu daciifiyey calayhi raxmatullaah, laakiin macnihiisu xadiis aynu soo marnay ayuu waafaqaya. qofka afurayana waxaa loo sunneeyaa inuu ku afuro timirta teeda qoyan, timir oo dhan maaha rudabka midda loo yaqaano ee macaan, laanna culimmadu waxay dhahaan gaajadii maanta soo qabatay iyo caloosha qiicaysa waxaad dejinaysaa timirtaasaad dejinaysa oo nafaqadeedii ku soo celinaysa, waana dariiqadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. taa hadduu waayana timirtii caadiga ahayd inuu ku afuro ayaa u fiican, taasoo xabad xabadii ugu tiriyay tiray sidee uu cunayo. taas hadduu waayo xataa timir oo dhan waayana biyo ayuu cabbiya. xadiiska anas radiallahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ku afura rudabaat, yacni timir qoyan oo macaan, tan dhacaan kale wey intuusan rasuulka ilaahi tukan oo salaada markii loo aadaamo wey maqrib. hadduu rudabaatka ama timirtaa qoyan waaye ama timirtaasi macaan timirtii caadiga ahayd ee mar hore lasoo jaray ayuu cunaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. taa hadduu waayana biyo ayuu ka badaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. hadduu qof waxa waaye ka war biyo iyo wax la liqaba waa waaye, xilliga afurkan waa la joogaa, wuxuu niyaysanayaa ruuxaasi inuu afuray ayuu niyadda ka niyaysanayaa, intaasaana ku filan. qaarkood laakiin khada ay ku dhacaan marka halka ay marayaan waxaa weeye mar allaala markii la addimo ayay cashadii amba afurkii caadiga u afaraysanayaan, taana iyadoo keenaysa in jamaacadii salaada maqrib ay ka dib dhacaan, taasna waa khada. qofku markii la aadaamo timirtaasi biyaha afkaaga gashado, markuu soo tukado ka bacdi cuntadiisii caadiga ahaa cuno. qofkaasi afuray waxaa u fiican oo sunno waa inuu ducaysto ilaahay baryo. ducaduna cibaadaadka ilaahay bay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. rasuulkeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex ducadooda iyo allabarigooda lama soo celiyo, yacni waa la aqbalaa. qof sooman xilliga uu afurayo hadduu ducaysto ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadiisa waa aqbalaya, haddiise maanic iyo cillad kale hor istaagin. marka naxariista ilaahay iyo deeqda ilaahay iyo meeshii kuu daran ilaahay weydiisa tabaaraka wa tacaala. qofka kale waa nin imaama madaxweyne caadileh, ducadiisa ilaahay ma soo celiyo, yacni wuu aqbalaa. iyo qof la dulmiyey, ilaahayna wuxuu yidhi qofkaasi madluumkaa ee la dulmiyey hadduu i baryo waa un gargaarayaa, bal dacwadiisaas iyo allabarigiisaas waxaa la keenayaa daruuraha korkooda. ilaahayna albaabada samaawaadka ayuu u furayaa allabarigaas ama ducadaa ka timid qofka madluumkaa. ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, weynideyda iyo sharaftaydaan ku dhaartae waan kuu gargaari doonaa, walow bacda xiini, waqtiba ha qaadatee. axmed iyo kayrkiis baa soo saaray. xadiis kalena nebi maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo cabdullaahi ibni camr ibni caasuu rasuulka ka warinayay inuu nebi maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman markuu afurayo duco anba allabari aan la soo celinayn ayuu leeyahay. raawiga xadiiskaa ka warinaya saxaabiga cabdullaahi ibni camr ibni caas ayaa wuxuu yidhi cabdullaahi ibni camr ibni caas ayaan ka maqlay isagoo afuraya afurka agtiisa isagoo dhahaya allaahuma innii as'aluka biraxmatika allatii wasicat kulla shay-in, ilaah waxaan wax kugu weydiisanayaa naxariistaada ka badatay amba u waasaxnimo noqotay.
شاي كستا عن كوكو ودي سنة أن حريستاس أن تغفر لي ذنوبي ذنبي يدي إذا إناد إيد لافتد ودعوين كالقود دعاي استمرك قفكو أفري رواه البيهقي وبيهقي باصو صاري مارك أن حريست إلهي وحكس واسع النقطي وامدي إلهي واجب يلوي مارك ير إلهي تبارك وتعالى ورحمتي وسعت كل شيء أيوري فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر إلى آخر كآيات وحين آياتها كتل مامية تبارك وتعالى نحريست إلهي أولي ورحمتي وسعت كل شيء إن أي إسكليهن ضدك أم بلوات بي لي ضدك إلهي كعب سادة زكاة نبحية مركز الشيطان هلك سقوق سقاطي لأن هذه الوجوه لها ورحمتي وسعت كل شيء شيء كسن حريستي إذا وواسع النقطي وي بلهير ده شيء قاس إبليس باكوتشري كراي يفرعون سكوا الله وصار إلهي وحير فساكتوا للذين يتقون كوا الله كعب سادة وواتش بي لها وقرين حريستاس هذا فرعون إبليس إلهي كما يعب سنها ويقوم بحين سكاد نبحية آيات كأننا الرومية هلك أمرك إلهي سيدايري waxaa laga yaabaa yahuudiy iyo nasaare in hunguri uu ka soo galo naxariis ilaahay oo soo soo galaya dayo waxay dhigi karaan deeylaha waan ka cabsanaayo nabiyadii nala soo diray waan rumaynay ee muusi iyo ciisa laha zakariyana waynu bixinay aayadkii ilaahay waan rumaynay ee nagu soo dhiibay muusi iyo ciise marka naxariis ilaahay waan soo hoos galeynaa oo waan ku jirnaa dadka loo qoray ayay dhihilaayeen ilaahayna kuwaas aayad kale ku saaray aayada ku xigto alladina yattabi'una ar-rasuula bali muumintaasi waa muuminiinta rasuulka raaci يهود ينصارى الرسول كلا من راعي هل كان يجوا كبحين مركن حريصة تكاسا إسكاله كويله رمي الله كعب صري زكاة بحية نفط وظاهر يري آيات كلا رمي كنا بغمي رسول كنا محمد كذا يراعي كواسا حريصة إلهي تبارك وتعالى إسكاله مرك إبليس فرعون يشيادين اليهود حريصة إلهي سوه سكل ميال رواية كلا عليه الصلاة والسلام وحي رقف قصوا من لا بفرح وض أيو ليه لا بتشير أيو فرحة مروا مركو أفريه مرنوا مركو ربي جل كل ميو أما فرحدة قفك الصومان مركو أفريو فرحيو لأن النفطو وحي ويلتا انت بدن وحيالي تعشهاي أو أه عنيتانك عبيتانك قورسيق النكاحة قلمدا هدي أرن تاسي لغم معنى عيالو لوديو دو وقت معينة ووقتي ذا كميدا كبعدين وقتك لو بنيي way farxaysaa wixii laga xaraamiyay markii loo baneeyay daraadeed ayay ku farxaysaa gaar ahaan de markii haajada iyo danteeda uu adkaato baahi shayga u qabato dabiic ahaan iyo abuurtaa ahaan marka naftu way ku farxdaa arintaas waxaa loo baneeyay haduu Ilaahay jecel yahay ee sharciga Ilaahayna tabaaraka wa ta'ala waa loo jecel yahay marka qofka Soomaali sida ayuu ku farxayaa cuntadii laga xaraamiyay loo leeyahay cun inta Soomaan tahay markii loo baneeyay Afrika agtiisa marka afurayo uu farxayaa cuntadii laga xaraamiyay aanba loo diiday inuu maalinta cuno iyo naagtiisa iyo xaaskiisa iyo raaxadiisa waxyaalaha Ilaahay qofka ka xaraamiyay maalintiina waa waxyaalaha naftiisu ay jecelay shahawaadkiisi habeenkii laakiin waa loo idmay bal Ilaahay tabaaraka wa ta'aala rasuulkiisa waxay dadka ku booriyeen in markay quraaxu sida u dhacdaa ay u degdegaan waxyaalaha laga xaraamiyay ee uu wanaagsanaa dadka Ilaahay kuugu jecelay kuwa afurkooda uu soo degdego maxay ay kuwaasi malaa'igta Ilaahay ayaa u duceynaysa qofka Soomaa shaawadiisu wuxuu uga tagay maalintii deeylahay ugu dhawaanaya waana taaci Ilaahay waa taaciyo habeenkii Ilaahay wuxuu ugu dhawaanaya wixii laga xaraamiyay shaawadiisa macaansigiisa ay mubaax u ahaana inuu sameeyo marka labada xaalad ba Ilaahay waa taaciyo qof lihada la reebay qofka laga reebay soomka inuu xireeriyo oo saafurin oo de qofka intuu maalintii soo soomaa habeenkii inuu saafurin waa la reebay oo soomka wasaalka la yiraado maalintii iyo maalintii kale isku xujinaya lidaalka la reebay taas qofka Soomaa uu degdego afurkiisa Ilaahay soo ugu dhawaanaya mawlihiisa ugu dhawaanaya ulana abana ilaahayna ku mahdiya dambi dhaaf ayaa loo rajaynayaa qofkaas inuu gaaro raali ahaanshaha ilaahay maxay ila hadiis baa wuxuu ahaa ilaahay adoonka uga raali noqdaa hal cunitaan uu cuno amba hal cabitaan uu cabo ilaahay ugu mahdiya tabaaraka wa ta'aala meeshaas agteedana ducaysan laga aqbalaa laga yaaba sida soo hormartay inuu soo sheegnay hadiiska haduu cunitaankiisaas iyo cabitaankiisaas u niyoodo inuu qiyaamka iyo istaagga iyo salaatu leelka iyo tahajjudka ugu xoogaysta ama jirkiisa ugu xoogeeyo taasi waa laga abaalmarinaya sidaasna waxaa la mid ah xataa hurdadiisa haduu u niyoodo camalka uu qabanayo si ugu xoogaysto hurdadiisaasna cibaado isu bedelaysa hadiis waxaa ku soo arooray qofka Soomaan hurdadiisu waa cibaadaba walaalkay tiraa Xafsatu binti Sirin taabiciida weynayd maxamed Sirin walaashiis weeye ayaa waxay tiraa Abu Caali oo taabici weyna wuxuu yiri qofka Soomaan markasta cibaado ayuu ku dhex jiraa intuu dadka xaman firaashkiisa baa ku jiraa amba ha hurdee cibaado ayuu ku jiraa walaalka Xafsa oran jirtay ya habadan cibaadatun bayti wa ana naaimatun ala firashi alla def badana cibaado ayaan ku jiraa bay tiraano hata firaashkayga hurde Cabdirasaaq baa soo saaray marka qofka Soomaan habeenkii iyo maalintii cibaado ku jiraa ducadiisa waa laga aqbalayaa
markuu afurayo markuu sooman yahayba sidaa daraaddeed ba waxay noqday qofku inuu ku farxo ama uu farxo markuu afurayo faraxaasna waxaa soo hosgelaya qowlka ilaahay qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun in khayrka lagu farxo waa waajib ama waa shay fiican laakiin baadil in lagu farxo waa xaaraam lidaalika qaaruun qoomkiisa waxay ku dhaheen laa tafrax in allaha laa yuxibu lfarixiin ha farxin bay dhaheen ilaahay ma jecla kuwa farxee farax oo dhan maehe waa kuwa baadilka iyo xaqdarrada ku farxa aayaddana ilaahay inay farxaan dadka ayuu ku amrayaa farxaana waxaa loo jeedaa waa wanaagga iyo khayr laakiin qofka markii laga aqbalayo ducadiisa markuu afurayo de waa inuu xalaal ku afuraa hadduu yahay afurkiisu xaaraam wuxuu la mid yahay qofkaasi qof ka soomay wuxuu ilaahay u xalaal yeelay kuna afuray wuxuu ka xaaraam yeelay ducadiisana la ajiibi mayo lidaalika nabi maxamed sheegay mid safar badan gacmihiisa samad u taagaya yaa rabbi ku hay laakiin wamadcamuhu xaaraamun wamashrabuhu xaaraamun wamalbasuhu xaaraamun wuqudiya bilxaraami wuxuu xidhan yahay waa xaaraam wuxuu cuno waa xaaraam wuxuu cabo waa xaaraam wuxuu lagu afbilaabay waaba xaaraam xaaraam baa lagu koriyey faannaa yustajaabu lahu baa rasuulku yidhi see kaa duca looga aqbalaya marka qofku markuu afurayo ama ducadiisaas la ajiibayo waxa weeye waa inuu ku afuraa wax xalaal ah oo aan xaaraam ahayn lidaalika nebi maxamed loo keenay laba haweenaya oo aad u xanuunsan soomanna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam weelkaa soo qabtabi weelkii baa loo keenay haweenku wuxuu yidhi weelkan ama degsidan ku mataga haweenkii way matageen markaasay matageen dhiig iyo xinjiro iyo carun bay matageen ilaa ay labadoodiiba degsigii buuxiye rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam sida laga wariyey kuwaani waxay ku afureen wuxuu ilaahay ka xaaraam yeelay waxay ka soomeen wuxuu ilaahay ku xalaal yeelay way soomanaayeen dadkay xamanayaan dadkay caayayaan dadkay isku dirayaan marka waa inaad ku afurtaa wax xalaal ah ama qofka farxitaankiisa uu farxaya ilaahay markuu la kulmo dee wuxuu ku farxaya markaasi waxa weye wuxuu ilahay agtiisa ka helay ee abaalmarintii soomka uu ka helay ee ilaahay u keydiyey lidaalika uu ilaahay siiyey waqti u baahnaa qofkan ilaahay ma dayaco mu'miniinta ajirkooda kuwa wanaagga sameeya wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allahi wa khayran wa acdama ajra asagoo ka ajir weyno ka weyn soomka abaalmarkiisu laa ya'khuduhu lquramaau fi lmadaalim ilaahay baa u keydinaya qofkaas abaalmarkii soomka uu ka helay ilaa uu jannada ku geliyo walidaaliku qofkaa markaa farxaya markuu ilaahay la kulmo wanaaggau kala kulmay nebi ciisena waxaa laga wariyey inuu yidhi habeenka iyo maalintu waa kaydkaada ee qof yow iska fiiri waxaad dhex dhiganaysid habeenka iyo maalinta ku soo maraya waa kaydkaada marka kaydkaada iyo maqsinkaada waxa aad ku ridanaysa ka fiirso maalmuhu kayd iyo makhaasin waxay u yihiin dadka wixii laga buuxiyo amba lagu shubta ayayna haynayaan oo khayr ama shar leh khasaa'intaas iyo kaydkaasna waxaa loo furayaa ehelkeeda maalinta qiyaamaha ama khayr ha kuu noqdo ama shar ha kuu noqdo waxyaalihii aad soo kaysatay aad soo shaqaysatay kuwa ilaahay ka cabsaday waxay ka helayaan khasaa'intoodii iyo kaydkooda waxay ka helayaan ciizo iyo karaamo kuwii dembiyada ku soo dhex jirayna waxay ka helayaan kaydkooda qoomamo iyo shallayntan iyo khasaaro iyo dhib bay ka helayaan qofku waxaa sunnow ah oo u fiican soomaya sadaqada inuu badiyo leanna sadaqadu dembiyadaada kaa tirtiraysaa dembiyada ku holcinaya ama ku gubaya ayay kaa qaboojinaysaa ilaahayna waa kuu dhaafaya sadaqadaasna maalinta qiyaamaha markay dadku dhibaataysan yihiin oo dhididka iyo dhibaatadu ay haysato adiga sadaqadaadiiba hooskeediiba harsanaysaa bisha ramadaanna ama soomna waaba tii loogu talagalay sadaqada qur-aanka inuu akhriya ayaa u fiican qofka sooman leanna bishaasaama bishii qur-aanka ah salafkuna wuxuu ahaa dadkii hore ee wanaagsanaa kuwa qur-aanka ilaahay xifdiya oo akhriya bisha ramadaan qaarkood waxaa laga yaabaa 114 suuradood inuu ku dhammeeyo salaadda maqrib iyo salaadda cisha inta u dhexaysa qaarkood bishoo dhan waxaa laga yaabaa inay khatibaan qur-aanka 70 jeer annagaynaan hal mar iyo 2 jeer iyo 3 jeer ma ahan laakiin adigu qur-aanka ay ku dadaali jireen maxaa yeelay duca kasta ama wax kastoo ilaahay loogu baryo qur-aanka ugu horreeya markaa qur-aanka akhriisi adoo ilaahay baryaya la mid tahay qofka sooman waxaa u fiican inuu afuriyo dad kaloo masaakiina waxba haysano sooman leanna ajirka ay u helayaan mid la mida ayaa aadna helaysaa oo kaadi kale ee asaqeyshatay zaa'idka ah qofku inuu ku dadaalaa u fiican soomaya ama soomka dhexdiisa jooga acmaasha wanaagsan oo dhan hadal wanaagsan runta uu ku dadaalo beenta uu iska daayo xanta uu iska daayo dadku islaax ka dhex sameeyo waxyaalahaasoo dhan waa inuu ku dadaalaa marka wax kastoo wanaagsan waa inaad ku dadaashaa mar haddaad ramadaan ku sugan tahay laalla waa meesha acmaasha la laabalaabaye camalkaada yar ama birdiga ama wanaagga aad qabatay haba yaraadee ama ha badnaadee ilahay uu ka abaalmarinaya faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah ibnu cabaas rasuulka ilaahay wuxuu ka wariyey inuu nebi maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam kan dadka ugu deeqda badan ugu khayrka badan ugu wanaagga badan wanaaggiisa iyo khayrkiisuna wuxuu sii badnaa markuu ramadaanku yimaado waa markaa isaga iyo jibriil ay kulmayaan jibriilna wuxuu ahaa mid u yimaada nebi maxamed habeen kastoo ramadaan ah qur-aanka markaasi ku celcelinaya oo akhrinaya mar allaale nebi maxamed markuu jibriil u yimaado
rasuulka ilaahay markaasuu deeqda ugu sii degdeg badnaa, dabaysha soconaysa khayrka waa uga dheerayn oga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. sanadkii dambe u dhibanayay ugu dambeeyana laba jeer ayay qur-aanka ku celiyeen, laana nebi maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam waa la sii sagootinayaa. qofka ramadaanka ama bisha ramadaanka jooga waa inuu ku dadaalaa salaatulleyl oo ah calaamadii dadkii wanaagsanaa, maxaa yeelay qofka ay habeenkii salaadiisu badato maalintii wejigiisa waa ifaya. marka salaatulleyl oo calaamadii iyo tusaalihii dadka wanaagsanaa ahayd waa inaad ku dadaashaa. salaatulleyl iyo ramadaan la soomo iyo sadaqo iyo wanaag la bixiyo waa midda lagu helayo xuruulciinta haweenka la aragoo la maqlo jannada jooga. meherkooda waxa weeye salaatulleyl. waxaa ilaahay looga doonana waa salaatulleyl. salaatulleyl badi marka haweenka haddaad doonaysid oo kun jeer ka fiican kuwa adduunka, kana qurux badan, kana wanaagsan, la daahiriyey, caada iyo candhuuf aan lahayn, khilaaf iyo qaylo aan lahayn, rafaad aan lahayn iyo xanuun, bal quruxdeeda waa usii siyaadaysaa. xuuru maqsuuraatun fi lkhiyaam. kuwa haddaad doonaysid salaatulleyl iyo ramadaan ku dadaal, sidaasaa ilaahay ku bixiyaa. walidaalika axad dadkii saalixiinta ah ka mid ah ee hore ayaa suu salaatulleyl u tukanayay haweenkii dambe iska seexday. mid ka mid a haweenka xuruulciinta riyada ugu timid oo waxay tidhi, annagaana doonaysaa waana seexanaysaa bayd, annaga nama soo doonaa nin seexda oo salaatulleyl iyo cibaada ilaahay ka seexda. marka cibaadada ilaahay aad caabudaysid kuwaasaa lagu helaa dadaal. marka khaas ahaan salaatulleylka iyo wanaagga waa inuu ku dadaalaa tobanka ramadaanka ugu dambeeya. caaisha rasuulka ilaahay waxay tidhi, wuxuu ahaa markuu tobankaasi ramadaanka ugu dambeeya yimaado mid haweenka ka fogaada dharkiisana si fiican u adkaysta, haweenka o dhan waa noolaynayaa, salaad iyo wanaag buu tukanayaa, dadkiisa uu ka naxayana waa toosinayaa, mid yar iyo mid weyn tukaduu leeyah. taa guud ahaanna waxaa soo hosgeelaya qowlka rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban kufira lahu maa taqadama min dambih, dembigaadii horaa lagu dhaafayaaba. qofka bisha ramadaan usoo gasha ama soomani waxaa loo sunayaa inuu cumraysto oo beytka ilaahay soo salaamo. rasuulka ilaahay baa yidhi, cumro la cumrayso ramadaan dhexdiis waxay u dhigantaa xaj ajarkaad ka heli lahayd. riwaayad kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa soo cumraysta ramadaanka dhexdiisa waxay la mid yihiin ama la ajar yihiin kuwa aniga ila xajiyey. saxaabatu maxamed ee nebi maxamed la xajiyey ayaa la ajar tahay cumradaa markaad la timaadid ramadaanka dhexdiis, xajigaas ajarka ka helayn baadna ka helaysaa. nin nebi maxamed la xajiyey ayaa la ajar tahay wey. qofka sooman waxaa loo sunayaa haddii qof soo caayo ama la dagaalamo inuu yidhaahdo anigu waan soomanaya, rabbi baan ka cabsanayaa. rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiina hadday maalinta ramadaan ama soom u timaado yuusa xumaan samayn, yuusa qaylo ku dhaqaaqin, dadka yuusa caayin. hadduu asaga qof caaya ama xumaan ku sameeya ha yidhaahdo ama uu la dagaalamaba, anigu waan soomanahay, soomkayga ajirkiisa ayaan ceshanaya. qofkaa sidaa samaynaya ama sidaa ku sameeya ma caayay, hadduu qof mu'min yahay taasaa wadnihiisa taabanaysa, uu iska daynaya dhib. marka waxyaalahaas iyo kuwo badan oo culimmadu sheegaan ayaa qofka soomaya ama soomka usoo galay loo sunayaa, iyo wixii ka dheeraad oo culimmadu sheegaan raxmatullaahi calayhim. qofka waxaa usii fiican inuu iska ilaaliyo waxyaalaha aan ku fiicnayn ramadaanka, makruuhaatu siyaam la yidhaahdo, waxaasoo keenaya in soomkiisii uu dhaawac soo gaaro ama ajirkii uu ka helilaa soomkaasi naqsi uu soo gaaro. waxyaalahana waxaa ka mid ah qofku markuusan daarsanaya ama luqluqanaya inuu ku xeel dheeraado waa laga fiicanya isagoo sooman, laana laga yaaba biyaha ku sandaansay amaad ku luqluqanaysid haddaad ku xeel dheeraatid inay coloosha u gudbaan baa laga yaabaa. rasuulkeena wuxuu yidhi, ku xeel dheeraada sandaarsiga markaa weysaysanaysa, sanka biyaha la gelinayo si fiican ugu dheereeya, ilaa an takuuna saa'iman, qof sooman in aad tahay mooyaane. laakiin markaad sooman tahay ku xeel dheeraan, xoogaa sanka afkiisa geli. haddii laakiin adoo sooman aad ku xeel dheeraatid ama biyaha aad sanka salkiisa geysid caloosha u gudbaan, culimmadu waxay qabaan qaarkood shaaficiyadu ka mid yihiin soomkiisii u jabay, laanna waxaa la yidhi halkaa is ilaali, asagaa xadgudub keenay. qofka sooman waxaa karaahiye u ah dhunkashada xaaskiisii inuu dhunkado qofkaasu, laakiin shahwadiisu iyo dareemihiisu ay ka cayaan markii haweenka uu dhunkado xaaskiisaba ha ahaatee, qofkaasoo naftiisa aamin aan ka ahayn, kaasi waa loo karaahisaanba waaba xaaraanba inuu haweentiisa uu dhunkado ama shumiyo ama addoontiisa, laanna taa waxay keenaysaa in shahwadiisu ay kacdo, taasoo fasaadinaysa soomkiisa. laga yaaba inay ku fasaadayso biyihoo ka soo booday ama uu taa intuu sii xaddhaafo galmo uu la yimaadaba oo halisa inu soo marnay. qofkaasi waa qofka aan naftiisa ka aamin ahayn, laakiin qofsi naftiisa xajin kara kana xoog badan aaminna iskaga ah, isaga dhib ma lahan haweentiisa inuu dhunkado. nebi maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haweenkiisa mid dhunkada ayuu ahaa ma shumiya asagoo sooman. caaishana waxay tidhi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa midka naftiisa idinkugu xajin og, yacani naftiisa waa ka adkaa wey iyo xaajadiisa,
iyo xibinkiisa taranka waa ilaalin jira markaas, inkastoo xataa bacdu ahli daahir laga soo wariyey in ayagooba haweentaada la baashaalaadoo sooman inay qabaan, xataa biyuhu ay iska yimaadeen, laakiin waa qowl isagu iska daciifo daaqadda ka tuur. Wakadaalika sidaa waxaa la mid ah inuu ruuxa ka fogaado wax kastoo shahwadiisa kicinaya ama dhaqdhaqaajinaya, taasoo in uu eego xaaskiisa ama addoontiisa ama naag kale uu eego, taasoo keenaysa in shahwadiisu ay kacdo. Taasi waa inuu ruuxa ka fogaado ama faker uu ku fakero arrimaha galmada uu niyadda gagashado. Taasi inuu ka fogaado ruux markuu sooman yahay ayaa u fiican. Laga yaaba fakerka inuu keeno marka dambe inuu biyo ka yimaadaan ama uu galmay naagtiisu inuu galmado uu raadiyo. Waxaa kaloo karaahiya qofka soomanna karaahiya waa in uu candhuufta amba xaaqada uu liqo, waa inaa iska tufaa, maxaa yeelay calooshay gelaysaa. Wax kastoo caloosha gala qiyaaska cabitaanka iyo cuntadana leh soonkii waajibiya, waanu soo marnay. Marka xaaqadu hadday weyn tahay amba candhuuftu weyn tahay, waynu iska tufaa ruux. Wax yar amba si kadiisa iskaga galayna looma jeedo, laakiin xaaqadii amba candhuufti waynu iska tufaa ruuxa hadduu sooman yahay. Waxaa karaahiya ruuxa waa inuu cuntada dhadhamiyo lagayri lxaajat, xaaja la-aan dan ayadoon keenin, inuu cuntada dhadhamiyo waa karaahiyo. Haddii laakiin ay dan keento inuu cuntada dhadhamiyo, sida inuu yahay qofkii cuntada afurka karinayay, dee qofkaas wuxuu baahanyaha cuntada uu karinayay inuu dhadhamiyo, inay cusbo leedahay amba ay macaan tahay ama ay bislaatay, taasi dhib ma laha inuu ruuxu dhadhamiyo, isagoo iska ilaalinaya in ay wax u gudbaan calooshiisa amba dhuuntiisa. Marka khulaasada iyo soo gabagabaynta baabku waxa weeye, qofku inuu iskaga fogaa mar hadduu sooman yahay, inuu iska ilaaliyo inuu indhakuul marsado ama indhaha uu iska daaweeyo, indhahaasoo lagu shubayo dhibic ama waxyaalo daawo ah. Waqtiga siyaam way u fiican tahay taa inuu iska ilaaliyo si uu soomkiisa u xifdiyo. Luqluqashada iyo sandaarsiga inuu ku xeel dheeraadana waa laga fiican yahay, la-anna biyaha laga yaabaa inay calooshiisa galaan. Qofka soomani waxaa u fiican oo kale inuu cadayado oo caday afkiisa marmariyo. Cadayguna qofka sooman soomkiisa waxba ka yeeli mayo, bal waaba la sunneeyaa, waa mustaxab, waana la jeclaysiyaa qof sooman iyo qof aan soomanaynba in uu cadaydo, maxaa yeelay cadaygu waa nadaafadda afka, rabbina waa raalli gelinaysaa. maalinta awalkeeda ama bartamaheeda ama aakhirkeeda qofku ha rumaydee karaahiye maaha, sida saxiixa aqwaasha culimmada markii la fiiriyo. oo culimmada qaar ah fuqahada waxay qabaan sida shaaficiyada oo kale, mar haddii lix saac lasoo gaaro amba nisfu nahaar lasoo gaaro, wixii waxaa ka dambeeya inuu qofku rumaydo inaysa bannaanayn ayay qabaan. taana waxay ka keeneen rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman afkiisa xoogaa urta ka soo baxaysa waxay ka caraf badan tahay cindallaahi, yacnii miskiga iyo carafta ka caraf badan tahay, ayaa qowl rasuul ku yidhi. waxay dhaheen marka shaaficiyada culimmada la qababa, qofka haddii uu cadaydo fadiiladan baa dhaafaysoo in la yidhi afkiis xoogaa urta ka soo baxaysa waxay ka fadli badan tahay ilaahay agtiisa caraf nooca ugu caraf badan. haddii laakiin ruuxu iska cadaydo oo uu rumaydo, dee arrintaasi way suulaysaa bay dhaheeno, fadligaasi meesha waa ka baxayaa. taas inkastoo lagu qabsadoo la yidhi afka waxaa ka imaanaya ma calooshu ka imaanayo, waxay dhaheen culimmada kale sida kala qabtaa, afka urta ka soo baxaysa waa caloosha wax ka soo baxaya ee maahan afka laftirkiisa. idan marka waxay dhaheen waa cadayan karaa qofku, waana sida saxiixaayo, qofku afkiisa waa nadiifin karaa saacadduu joogaba maalinta, asagoo soomanaya asagoo soomanaynba. haddii dhuuntiisa ama afkiisa ay ka soo galo boor ama daqsi ama dicisi, uurkana u galo ama caloosha, soomkiisii saamayn mayo, soomkiisii waa u jiraa. qofka sooman waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado beenta, xanta, cayda. wayna soo marro qofkaasi qofkii caaya, waxaa lagu yidhi qofkii oo ku dheh qofka ku caayay anigu waan soomanahay. dadka qaarkood way ku fududahay inuu cuntada iyo cabitaanka ka tago, laakiin kuma fududa in uu ka tago waxyaalihii waagi hore caadada ka dhigtay ee aqwaal iyo afcaal lahaa, kuwaasoo xunxun sida cayda, xanta, isku dirka iyo beenta. walidaalika bacdu salaf ay dhaheen wax laga sooma waxaa ugu fudud cuntada iyo cabitaanka. qofka muslimka waxaa waajib ku ah dushiisa inuu ilaahay ka cabsado, iskana ilaaliyo ciqaabkiisa, dareemana inuu ilaahay meel kasta ku arkayo uu ku daalacanayo, waqti kasta iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay. haddaad istiraaday dembiga qarso, ogow mid weyn oo kaa xoog badan oo ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu jiro uu markaa ku eegayo ku arko. qofku waa inuu iska ilaaliyaa oo soomkiisa ka ilaaliya waxyaalaha fasaadinaya amba nusqaaminaya, si soomkiisa soom saxiixa oo dhammaystiran u noqdo. marka qofku waa inuu xisaabtamaa. qofka soomara waa inuu ku mashquulaa dikriga ilaahay qur-aanka ugu horreeyo, xuska ilaahay allabariga iyo ducada iyo sunnooyinka inuu badiyo, salaadaha inuu ku dadaalaa u fiican,
salafkuna waxay ahaayeen markuu soomku soo galo ama ay soomaan kuwa masaajidda fadhiista ayay ahaayeen. Waxay odhan jireen, soomkeena waxaan ku xifdinaynaa masaajidda iyo meelaha dikriga Ilaahay, qofna xaman mayno. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda aan ka tegin been abuuradka iyo jahliga iyo cantarabaqashka iyo maalaayacniga iyo waxyaalahaasoo dhan cidda aan ka tegin asagoo sooman, Ilaahay dankama lahan inuu cuntadiisa ka tago ama cabitaankiisa ka tago. Iskugu mid bay u tahay, laanna arrinku waxa weeye qofka alla inuu u dhowaado u dhammaystirmi mayso oo ku dhammaystirmi mayso shahawaadkii iyo macaansigiisa mubaaxa u ahaa ka tegitaanku ka tegay xaaladda aan soomka ahayn, ilaa in Ilaahay inuu ugu dhowaado ka tegitaanka wuxuu Ilaahay ka xaaraam yeelay xaalad kasta soom iyo soom la'aanba. waxaasoo Ilaahay uu ka xaaraam yeelay leh been, dulmi, cudwaan amba xadgudubka dadka lagu xadgudbo dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda lagu xadgudiyo qabiilkooda. waxyaalahaasoo dhan waa inuu ka fogaadaa ruux maadaamuu sooman yahay dantiisa aqoonsada, siday culummadu sheegaan raxmatullaahi calayhim. qofka laakiin soomani inuu cunto dhadhamiyo xaajama hadday keento dhib ma laahan, soomkiisana dhibi mayso. sida haweenaydii amba qofkii cuntada karinaya ee jikada ku jiray, inuu cuntada dhadhami inay bislaatay in kale ama ay cusbo leedahay in kale suu u dhadhamiyo dhib ma laha, soomkiisana wax yeeli mayso. walidaalika alxasan albasri yidhi, qofku inuu cuntada dhadhamiyo, qofka sooman, ama uu malabka dhadhamiyo ama subaga u dhadhamiyo iyo wixii la midka ahaa, dhib ma lahan, ayuu yidhi alxasan albasri calayhi raxmatullah. laakiin waajib waxaa ku ah inaysan calooshiisa wax u gudbin, inuu iska ilaaliyo. walidaalika fataawa lajna daa'ima lilifta ayaa arrintaasna sidaa ku dheel, arrintaana de samayn mayo ruuxu ilaa xaajo inay keensanta mooyaane, amba kayru xaaji waa la karaahista. sheekh alislaam calayhi raxmatullah, majmuucu lfataawa cuska 25aad safxada 266 ayuu arrintaana asna ku tilmaamay, iyo fuqahada kaleba oo qofku inuu cunto dhadhamiyo waa karaayo waa laga fiican yahay asagoo sooman, ilaa inay dantu iyo xaajadu keenta mooyaane.